وأمل لو دلية هاي خاتم إسهان ولا تلين هاي فري يو دولة دونا هير كشان لين هاي اعتراف كيسرو وين الاعتراف على رودك كيسرو عفوا تقول الله وحان هم بلي اللي هي مدحوين بروفيسور حسن الشيخ حمزة وكل يرهديني عزومان هل يي عالم كي صومالي دي بسوسو عريي واه عبد القادر على فردي ما راي قال نسكح لي ايوه صومالي واحد تراها افن الله اي نوع يا ترى نسكح لي من دقان كي وكسو جيري وصفر ولي هاي وصومالي انا قعنت سو او جيرين او مستند صومالي وحل له برلمان كدحي دولتي فدرال كان كترسنا او هادلايا ni siyaasiya ma waan iska hagaan xasto halkan suuqan xamar xamar kana xasto iska shilimaad ka urursan jiray oo qabiil ahaan loogu daray baarlamaanka ni siyaasiya wax kala garanaya ma tuma hadlin ee Soomaaliland ma ma Soomaaliland bi madaxweyne biixi iyo ragiisa ugu baaqaya waxa weeye nabad aan ku wada qaatuma nabad ku wada noolaada wada hadal iyo dirisuna ku wada noolaada maanta maanta waa la kala baxay ninkaas calanka Soomaaliyeed buu qaatay استيت بوندوغداي خا دول بهانتة واتير دحات ولكن أمة سومالية أو خاتمة وملة ودلية هاي قبل دول بهانتة كلي ماها في قشيني بعد جوجا ما دي بعد جراد بعد جوجا وها جوجا ما تغنى إن وقال لها جوجا ها ها وده جوجا هرتي بعد جوجا دت بعد وده جوجا وان را سنة هاي وانا سودو وينا وانا تاجر سنة هاي سودو وين تا iyo midnimada umada Soomaaliyeed ee ku dhireen dadka u taagan calanka Soomaaliya inay ku dhintaan u dagaalamaan ilaa iyo u dagaalamayay xilligii qarnigii daraawish waxa shalayto magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya si diiran loogu soo dhaweeyay hoggaamiyaha SSC Qaatima Cabdul Qadir oo Cali Farriye ayadoona masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho ayadoona shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana ay si weyn ay kaga qayb qaateen soo dhaweynta hoggaamiyaha SSC Qaatima hadaba soo dhaweynta hoggaamiyaha iyo qaabka maqamka sare leh oo loo soo dhaweeyay ayaa waxa ay hadalhayeen in ka abuurtay bulshada dhexdeeda sida arrinkaasi aan wax kaga weydiino shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan muqalbahaya hiraan weyn la dhex qaadnay annagoona wax ka weydiinay soo dhaweyntii shalay galinkii dambe magaalada Muqdisho loogu sameeyay hoggaamiyaha SSC Qaatima Cabdul Qadir oo Cali Farriye ayagoona arrinkaasi ka raayi dhibtay waxa ka mid ah hadalladoodii waxaan leeyahay hambaliyo Cabdul Qadir Cali Farriye maamulaha gobolka gudoomiyaha madaxweynaha Qaatima State iyo bulshada Qaatima intaba waxaan leeyahay hambaliyo waxaan hambaliyo leeyahay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Xamse oo ku dhiirada inay casuumaan haliyay calankii Soomaaliya dib isugu soo celiyay oo ah Cabdul Qadir Cali Farriye iyo Qaatimo inay casuumaan aad iyo aad baan iyagana ugu taageerayaa waxaan kale oo aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa in gacan lagu siiyo dowladda dowlad dhisidda iyo dib u xoreynta dalka dowladdiisa dowlad xoreynta dalka waa in lagu siiyo ayaan leenahay waxaan leenahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa bulsho Soomaaliyeed waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsanayaa inay ictiraafaan Qaatima State mashruuceeda iyo dibdhiskeedana ay gacan siiyaan waxaan ugu baaqayaa walaalahayga ee Soomaaliland bi madaxweyne biixi iyo ragiisa ugu baaqayaa waxa weeye nabad aan ku wada Qaatima nabad ku wada noolaada wada hadal iyo dirisuna ku wada noolaada maanta maanta waa la kala baxay ninkaas calankii Soomaaliyeed buu qaatay state buu noqday dhul bahante waa tir dhaxaad laakiin umma Soomaaliyeed oo Qaatima waa meel la wada leeyahay qabeel ba dhul bahante kale maaha fi qishini baa jooga ma dhibaan garaad baa jooga waxaa jooga ma taqaanay laba jooga waa wada jooga harti baa jooga dad baa wada jooga waa meel la wada leeyahay Qaatima isaan walaatan leenahay fadhiga iyo dawladda duna hayr gashan leenahay ictiraaf kiisro waan la ictiraafaan oo dhaqanka Soomaaliga ku wadlay bahda saxaafada waan salaamayaa bacda salaam umada Soomaaliyeed oo dhamaan salaamayaa waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha SSC Qaatimo Cabdirsaaq Farriye oo shalay lagu soo dhaweeyay caasimada Soomaaliyeed
waxaan kala hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ummada Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo ku dhiiraday in ay hoggaamiyaha SSC qaatumo Cabdi Rasaaq Firdiye ay u yeeraan oo caasimada Muqdisho ku casumaan iyadoo ay ka turjumayso midnimada ummada Soomaaliyeed waan raacsanahay waana soo dhaweynayna waana taageersanahay soo dhaweynta iyo midnimada ummada Soomaaliyeed ee ay ku dhiiradeen dadka u taagan calanka Soomaaliya inay ku dhintaan u dagaalamaan ilaa iyo u dagaalamayay xilligii qarnigii daraawish maantana u taagan midnimada ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo waa geesti talaabo hore loo qaaday weeye ra'iisul wasaaraha ummada Soomaaliyeed mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay halkaa ka sii wada qaranimada iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha SSC qaatumaysteed oo shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdalla Cismaan lagu soo dhaweeyey oo bulshada rayidka ee Soomaalida iyo dowladda baarlamaanka labada aqal iyo wasiirro wasiirka arrimaha guud uu ka mid yahay soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta waxaan ku faraxsanahay iyadoo laascaanadooda ay weydiin dagaaladii ka dhacay iyo burburkii iyo dhimashadii ka dhacday ay SNM ay ka geysatay hoggaamiyaha Muuse Cabdi uu ka geystay iyo Soomaali dhibka sida ay uga wada damqatay uga wada xanuunsatay iyo maanta farxadda iyo marxaladda lagu soo dhaweeyey magaalada madaxda Muqdisho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Barre iyo dowladda hoggaamiyuhu ka helay casuumad iyo inay sarkaal ay ka wada hadlaan arrimaha dalka hadday tahay amniga iyo dhinaca horumarka deegaanka SSC Khartoum State waad ogey doonaa meesha wax ka dhacay burbur weyn iyo dhimasho badan baa ka dhacday burburka ka dhacayna in daawo loo helo oo maaragtay ceelashii oo la burburiyey isbiyaashii danta guud oo la burburiyey kuwii shacabka la burburiyey waxaasoo dhalin xal loo helo dagaal bay hadda soo wadaan oo dee ciidamadii waa hor fadhiyaa oo maaragtay dee waa meel dagaal la isku hor fadhiyo taalanta dowladdu sida ay xal uga gaari lahayd oo ay ilaa waa dad ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed wax la leh wax la ilaashanaya aan ka maarmeyno iyagu diiday Soomaaliyeena kala godo diiday kala goyna dadkaasi ay wadeen ilaa iyo Budleyn dowladdu ma aanay qoosan balse wax xal la mooday in maamulo la dhiso sidii Soomaaliya abligeeda iyo xasiloonideeda loogu helo waddo oo maaragtay degaan waliba uu halkaa ka shaqeeyo maslaxadiisa iyo amnigiisa Soomaali sida ay isugu imaan lahayd markaa laga shaqeeyo ayaa markii hore maamulada loo dhisay oo Budleyn ay ugu horreysay kana kuwaas uu la mid yahay hadda la dhisay diiwaan hoggaamiye hadda maamul maaragtay madaxweyne laho baarlamaan laho wasaaradaha la dhisay ma jiro waa hoggaamiye iyo xogayaal weeyo ku sisimayaal dhinaca baarlamaanka oo baa la dhisay taa waxa weeye dadkaasi dee madaxweynuhu waa madaxweynuhu Soomaaliya Soomaaliyeedu waa madaxweynuhu yahay dadka reer guraaga ah odayga u sahamiyo degalkii reer ku degelahaa iyo daaqsintii iyo meeshii geel u direer lahaa iyo meeshii adag u direer lahaa iyo loodii meeshii u direer lahaa iyo wixii oo dhan baa degal baa markii hore la yeegaa marka madaxweynaha dee federaalka Xasan Sheekh Maxamuud isaga Soomaali madaxweynuhu waa oo maalay maayo Soomaalina uu kala xal maayo isaga ugu dhiso hadda dee hawl buu ku maqan yahay hawl Soomaaliyeed buu ku maqan yahay balse dee sidii uu dalmoodo ayuu samaynayaa mala diidi karo oo mala kale axan karo hadda waxa weeye waxa uu halka weeye waa soo dhaweynaya iswareysi weeye in dee la iswareysto akfaar la iswaydaarsado oo talo iyo sidii dee gogol ama madaxweyne u tegi lahaa ama Soomaaliya u tegi lahayd oo maamul lagu dhiso looga sii wada hadli lahaa unba hadda dee halka loo yimi maamul goboleed ee macnaha ama Budleyn ama Galmudug ama dee Hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo Jubbaland iyo lamida ee maaha waa wuxuu se ustaagan yahay state Soomaaliya ka mid ah buu ustaagan yahay hawsha meesha ka dhacdayna maamulada kale
aan budleen ka ahayn oo kastoo dib budleen ugu dhayay dawladda ay taakuleeyay kuwa kale oo ciidan baa lagii waxa lagii ciidan ajnabi ah lagii shubaleen waa lagii waa lagii koonfur galbeed waa lagii hirshabeelle waa lagii galmudug waa lagii dadkaas iyaga isku tashaday oo ama Soomaalida waxa tarto laakiin ciidan ajnabi lama geeyin iyaga xoreeyay deegaankooda iyaga xoreystay marka maadaaba ay deegaankooda xoreysteen maanta ay Soomaali wax la leeyeen oo ay ka mid yihiin waan iyaga maamulada kale aan sida loola macaamilay loola macaamilina maqaan ka sareeya iyo soo dhaweyn ka sareysa iyo Soomaalima ka sareysa waa in loola macaamilo oo loo soo dhaweeyo madaxweynu loola macaamilo maareeye waa in iska hadlayo ayo Soomaali waxay tirahaa afno ayna wacyaa tiraa nin iska hadlayo nin deegaankii uu ka soo jeeday uu sifir wool yahay oo Soomaali aan gacantiisa ugu jirin oo masana Soomaaliya waxa la leeyahay baarlamaanka dhexe dowladda federaalka ka tirsana oo hadlaya ni siyaasiya ma baan iska ahaa ganacsato halkan suuqan xamar ganacsato iska shilimaadka uu rusan jiray oo qabiil ahaan loogu daray baarlamaanka ni siyaasiya oo wax kala garanaya maanta ma hadlin ma la hadli doono marka se ay sida SSC maanta Soomaaliya la matay markay Soomaaliya la mid noqdaan oo burco burcuysa ku tirsan yahay burcay calanka Soomaaliya ka taagan shanta gees xidigood leh marka waa hadli karaa inta ka horeysa hadalku waa ka xiran yahay baarlamaankana ama labada aqal iyo madaxweynaha waxaan ku wargelinaynaa mushaarkooda inay iska qaataan dadka xagga ka soo jeeda baarlamaan aanay ka hadli karin codna aanay kulahayn ilaa deegaankoodii sida dadka kale ay dowladda federaalka ugu soo galeen ay ugu dhinteen ay ugu dhaqaale burbureen ilaa taas sameeyaan waxba waxa ay yiraahdaan waxba waa been aan sanayn raatoona lahayn waxba laga soo qaadan maayo هذا الكل حالك سقاط المال عبد الحكيم حسن علي ورباهين تهيروين مقلد عاصمة ده مقدشة.